aduh kusuk debat asar kenan wahangku paranaina hol nampa olo iyo decimal nampa oles ku khebinayo lakin ya ah dividend diga la khebsha ya ah. La khebsha wa decimal number ka wa tirada gudaha gali doonto oo loo yaqaano dividend diga la khebsha loo yaqaano ayaa bonch wadato tirada bananka taalo ee divisor ka loo yaqaano ayaan wax bonti wadanin sale suu qaybina tiro decimal ah marka aa u qaybinayso tiro whole number ah nambarada sida caadiga ah isugu qaybin jiray isugu qaybi hal god laba god saddex god afar god waxay doonaan noqdaan isku qaybi bonchiga marka la gaaro adoon isdhibin meesha uu yaalo meel ku aadan oo kore la iska saarbis shaqada laakiin waa iska caadi sida caadiga ah loo sameyn jiray ayaad u sameyn doontaa dividing qaybinta decimal number tiro dhibic leh by loo qaybinayo whole number tiro aanan dhibic lahayn example 1 divide qaybi 4.28 by waxa u qaybisa 2 waa $4.28 ayaa waxaad si isleeg ugu qaybisaa laba qofood ala qof imasa dollar iyo sentiyo ayuu heli lahaa waa su-aasha solution ayaan dhahnay mar kale ayaan su-aashii dib u soo qornay saan u qaybino waxaan dhahaynaa marka banaanka hal godaa yaala gudahana hal godaa laga soo qaadana kadiba waxaan dhahaa tirada gudaha waa inay ka weynaataa tan banaanka wayna ka weyntahay waxaa la sii dhihi doonaa haddana tiro marka tuo lagu dhufto ku siinayso 4 tablka times 2ga ka raadi waa 2 kale 2da korsaar adoo 4ta ku aadinaya times 2 waa 4 haddii la kala jaro waa nil nil bointiga marka la soo gaaro qaad kor la iska saar meel ku aadan oo kor la saar tirada ku xigtana waa la soo qaataa raadi haddana tiro marka 2 lagu dhufto 2 ku siinayso 1 waay 1 ka korsaar 1 times 2 2 haddii la kala jaro nil kadibna tirada ku xigta ayaa la soo dejiyaa waa sidii hore un mar walba ka jar la sameeyay tirada ku xigta la soo dejiyaa waa 8 wax marka 2 lagu dhufto 8 ku siinayso waa 4 4 korsaar 4 times 2 8 haddii la kala jaro nil checkingka 2 dan korsaar 4 haddii 2 loo geeyo waa 6 plus 1 7 14 1 iyo 4 haddii la soo geeyo waa 5 inta 5 aa laga rabaa 1 inta ka soo qaad 8 ka ugeey 9 tuur 1 ka inta ku saara default loo geeyo 5 hoos dhig 2 times 36 banaanka hadaa laba god ku haysato gudahana laba god ka soo door tirada gudaha waa inay badataa ma badna waa yartahay hadda god kale ku soo dar 3 god ka dhig 3daan god hadda labadan god mu qaybsan tahaa maxay yelay tan gudaha badan banaanka godka ugu horeeyo gudaha labada god ugu horeeyso kadibna isku fiiri tira marka 3 lagu dhufto 12 ku siinayso waxa waaye 4 laakiin waa la soo probeeya 36 ku soo dhufo 4 4 times 6 24 2 ayaa wadataa 4 times 3 12 12 plus 2 14 144 mana anfacayso maxaa yeelay 144 way ka badan tahay tiradan anaga tiradan leeg ama tira ka yar bas aan anfacayso ka badan marabno 36 ku dhufo 4 maxaa ka yar 33 ku dhufo 3 times 6 18 wana wadataa 3 times 3 9 1 ka wadat ugeey waa 10 108 mana anfacaysa ha maxay la way ka yar tahay tan 3 da korsaar adoo 3 da booska saddexaad oo 3 ku aadina hadii lagu soo dhufto waxa waaye 108 108 waaye waa la soo kala tuuraa markii 13 ayaa waxaa laga jaraa 8 laga jaraa 5 waa marka inta wana ku yaal hadii 0 laga jaro waa 1 1 1 ka jar neo mar walba ka jar la sameeyo hal gudaa la soo dejiyaa laakiin godkii la soo dejinaa waxaaba ka horaya bond oo isbaara ah bondiga maxaa la sameeynaa waa la iska qaadaa koraa la iska saaraa tirada kale ee ku xigta soo deji 5 155 way ka weyn tahay 36 then way isu qaybsamaan
وحمر كتريل يقولوا في 15 وكسينا يسوا و 5 لكن سو بروي 36 كسو لفو 5 5 تايمز 6 30 5 تايمز 3 15 15 بلس 3 18 180 ما نافعيسا 5 5 ما حكير 4 4 هذه لو دفته 144 وين نافعي 4 كورسار هذه ترى لو سو دفته 144 كالجر هذه لا كالجر وا 1 هذه لا كالجر وا 1 هذه لا كالجر وا 0 قدكو كخيغا 6 6 كا سو دجي وحمرك 3 لو دفته كوسينايسو 11 ما جرت لكن وح سو دوينا لها 3 كالي 3 تايمز 3 او 11 3 هذه لو دفته 108 واي 3 ذا كورسار كوسو دفو وحا واي 108 16 وحا لغا جرا 8 ايا لغا جرا 8 ايا سو هريسو انت وا 0 10 10 هذه لغا جرا نيل لا وا بنا هلكاس ماركوري ايا لدينسدي الى 6 كا فايند ذا كووشنت اوف قيبتا 1 2 3 4 decimal numbers لو قيبنايو whole numbers وبلاي توفي